السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل عام وعنو وناكسم داود الالكن ومقالك تيفي وحاد كسو دواتان وراركي وقدم بيه دقالك كسو عدد الكاسي توبيا قضبط صاحب يالا داون دونتان وعاقيب كنقون ايا إذا ماذا جبهد تي بي الاف او مركاسي لكل مياه عدادي سحوغن إسلام كان أي دقال كسو غاريان قولدروين ملتري أو مركاسيه إسكعابين حوغان أيه لكل ميان إذا مدى دولة إيتوبيا أود أيه سوياشن وحايهوب فرابدان كيليان ودامدى هرقلبات كغاركوت وحان دين سو قدبين دونا حوغو إيه معلومات لحريرة عرمهاسي وحان سيدو كاليه آن دين سو قدبين دونا ساحبيال محا كجر إن تي بي ألف أي مغالوين واوين كبحين إسلام كان هاتن إذا مدى دولة إيتوبيا أي مغالوين كي أي إذا مدى تي بي ألف كبحين أي ديبولو وريقيان إريتريا أيها شاكتي إن دقالك أي قيب كتاهي إسلامر كان أي دونيسو إن قرب استاكتو دولة أي دريس كيهين أي إيتوبيا هذا الكي أها إريتريا دقالك كومجرتو أي دولة إيتوبيا أيها فشل ميقا رمدا مدوبينا وحي مركاسي دقنينتي وغو عسلادو صادرتي مركالي إذا مدى إريتريا أي كسوغان دالكاسي إيتوبيا qodobada si aad bixin ugu soo kordhaynteen barnaamijkeena ku guda jirnaa ayaa saaxib yaal daawan doontaan balse hadii aad nagu cusubtay marka ay kugu horeysay inaad daawanayso subscribe janaalka ino saar si jar gareey muqaalka oo like saar soo kala magambaleelka furasi amaral buu ku soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin waadna ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan jabhada tigray ee xoreynta shacabka ee loo soo gaabiyay TPLF ayaa dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay waxa ay la kulmeysay guuldarrooyin military oo waaweyn waxaana hadda soo baxayaa calaamado markaasi muujinaya in shire inta markaasi silaasi uu ku jiro gacanta ciidamada huwanta ee Ethiopia Reni Lavorti oo ah saxafi Faransiis ah oo la aaminsan yahay inuu markaasi aad ugu dhow yahay kooxda TPLF sida saxafiga Holland ee Alakis Diwal wuxuu markaasi qoray dhicitaankii shire waa soo dhowdahay wuxuuna markaasi khasaaraha kooxda TPLF la xiriiriyay hublaan wuxuuna saadaaliyay dhicitaanka markaasi magaalada Makalla sidoo kale wararkiisa soo taray ayaa sheegaya in qabashada shire ee isbahaysigu ay aad u dhowdahay TDF markan malahaan doonto awood ciidan oo ay markaas ugu hortagto in ay ugu dambeyntii gaadho Makalla asal ahaan markaasi sababtuna tahay sanad la'aan xukuumadda Itoobiya ayaan wax waraa ka soo saarin xaaladda dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya kadib markii kooxda TPLF ay bilowday wajigii saddexaad ee weerar ay ku qaaday ciidamada difaaca Itoobiya bishii Agoosto ee sanadkan Mareykanka oo ah wadan la aaminsan yahay inuu taageero kooxda TPLF ayaa u muuqda mid aan aaminsanayn in TPLF ay sabab u tahay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Bedelkeedana colaadan waxa uu saariyay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo xulafadiisa isagoo ka dalbanaya in si degdeg ah dawladda Itoobiya ay dagaalka u joojiso. Dimcihii ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku soo saartay bayaan ay ku sheegtay in kooxda TPLF ay qayb ka ahaana mas'uul ay ka tahay dagaalka balse waxa ay markaasi si gaar ah uga hadlaysay wareegii saddexaad ee dagaalka dhanka Mareykanka ficilka markaasi TPLF wuxuu ahaa qodobka kaliya ee wax markaasi ku biirinaya waxay tiri dadaaladii markaasi tan iyo 24kii Agoosto howlgal ay ciidamada difaaca Tigreygu ka fuliyeen meel u dhow Kobo ee gobolka Amhaarada way markaasi ka gacan sareeyeen dib u soo celinta colaadaha taas oo si weyn markaasi u kordhinaysa khatarta xadgudubyada iyo sidoo kale xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ee ka jira meelaha dagaaladu ay ka soconayaan gaar ahaan gobolka Tigray oo ah meelaha markaasi ugu adag ee dadku ay ku dhibaateysan yihiin hadalka ciidamada difaaca Tigray ma aha mid markaasi ay aqbali karto dawladda Itoobiya kooxda TPLF waxaa loo aqoonsaday urur gagaxiso oo ay weheliso kooxda xagdirka ee oromada ee OLF shan la yiraahdo Mareykanka ayaa dabada ka riixaya xabad joojin markaasi degdeg ah kadib markii ciidamada TPLF ay ku jabeen dagaal kadib dagaalkii tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan 2022ka Anthony Blinken ayaa waxa uu sheegay waxaan ugu baaqaynaa dawladaha Itoobiya iyo Eritrea in ay joojiyaan duulaanka wadajirka ah ee wadaan isla markaana ay mas'uuliyiinta Tigreega joojiyaan falalka markaasi daandaansiga Mareykanku waxa uu markaasi taageersan yahay wadahadalada African Union ay hoggaaminayaan
waxaan markaasi joogaa waqtigii dawladda Itoobiya iyo masuuliyiinta gobolka Tigray ay nabada raadin lahaayeen dagaalkan oo tan iyo 24kii Agoosto ka socday ciidamada difaaca ee Tigray ee ku sugan meel u dhow koobo ee gobolka Amhaarada ayaa gacan ka geystay dib u soo celinta colaada taas oo si weyn markaasi u kordhisay khatarta casuuqa iyo sidoo kale tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka Itoobiya waxay ku baaqayeen in gabi ahaanba markaasi ay isu soo dhiibaan kooxda TPLF madaxdooda isla markaana ururka hubka laga dhigo iyadoo dani ugu jirto nabadda markaasi ka dhalata dalka iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika Olayaasha markaasi doonaya in wada hadal la dhexdhigo ciidamada jabhada TPLF iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka Itoobiya ayaa soo badanaya iyadoo dawladda Mareykanka qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah xulafada Mareykanka ee wadamada reer galbeedku ay doonayaan in heshiis xabad joojin la dhexdhigo iyadoona la soo wariyay in tan ay ka dambeyso in kooxda TPLF haatan uu hubki ka sii yaraanayo sidoo kale ciidamadooda qaarkood la baabiyay Mareykankuna uu doonayo haatan in gabi ahaanba dagaalka la soo afjaro inkastoo dawladda Mareykanka loo arko in ay tahay dawlad markaasi aad u taageeraysa jabhada TPLF isla markaana hub iyo saanad military oo aad u fara badan iyo hanti ku bixinaysa dagaalka markaasi maalinba maalinta ka dambeysa si xoogaysanaya ee ka socda dalkaasi Itoobiya qayb ka mid ah dawladda Itoobiya dhankeeda waxay markaasi garab xoogan ka helaysaa Ruushka iyo Shiinaha oo lagu daray Iran iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dawladda Turkiga oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwa markaasi aad u taageeraya dawladda dalkaasi Itoobiya arrintaas ayaana ku qasabtay dawladda Mareykanku inay aad u taageeraan jabhada TPLF maadaama siyaasad ahaan dhammaanba wadamadaasi ay ka soo horjeedaan waxaana haatan la soo wariyay in dagaalka ugu badnaantiisa ay qayb ka qaadanayaan dawladaha Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha oo iyadu diyaarada dagaal oo aad markaasi u fara badan soo gaarsiiyay ciidamada dawladda Itoobiya waxaana la soo wariyay in Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay iyo saacadihii aanu soo dhaafnayba ay weeraro xagga cirka ka geysanayse magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigray oo ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo Makalla oo caasimadu waa gobolkaasi sidoo kale qaramada midoobay ayaa ku eedeysay duqeymihii markaasi ugu dambeeyay dawladda Itoobiya inay ku dhameeyeen isla markaana ay ku baabiyeen dad rayida oo aan waxba galabsan Anthony Blinken ayaa waxa uu markaasi doonayaa in dagaalka la soo afjaro isla markaana dawladda Itoobiya iyo jabhada TPLF ay ugu baaqay in markaasi xabad joojin ay qaataan isla markaana dadka rayidka ah ee ku dhibaateysan meelaha uu dagaaladu ay ka soconayaan oo ugu badan tahay gobolka Tigray la gaarsiyo gargaar bani aadanimo oo degdeg ah waa hadiiba uu sheegay in markaasi ay dadku joogan oo dadku inta badan dhibaatooyin ayay wajahayaan isbitaaladii ayaa la gubay oo ciidamada markaasi dawladda Itoobiya ayaa weeraro lixaad la ku qaaday oo dhanka cirka iyo dhulkaba waxaana markaasi la soo wariyay in haatan aysan gobolka Tigray ku aalin wax isbitaal ah isbitaalkii ugu weynaa ee ku yaalay magaalada Makalana dhammaan qalabkiisi dawladda Itoobiya ay gubtay shaqaalihii isbitaalka shaqeynaya ayaa la soo wariyay in markaasi qaarkood ay ka barakaceen qaar kalena ay ku dhinteen duqeymo saacadii la soo dhaafay dawladda Itoobiya ay halkaasi ka fulisay waxaana markaasi haatan jirta cabsi xoogan oo laga qabo in gabi ahaanba la tirtiro gobolkaasi Tigray mas'uuliyiinta markaasi ee kooxda TPLF ayaa la soo wariyay in haatan ay qorsheynayaan in dagaalka ay dib ugu soo laabtaan iyagoona wadamada markaasi reer galbeedka qaarkood way diisanaya diyaarada dagaal iyo lidka diyaaradaha markaasi lagu soo rido iyadoona saacadihii ugu dambeeyay markaasi xiriir dhow la sameeyay dawladda Mareykanka iyo xulafadeeda waxaana haatan la soo wariyay in dagaalku sii cuslaan karo maadaama jabhada TPLF ay dalbatay diyaarada dagaal Itoobiya ayay sheegtay in ay markaasi ciidamadeeda soo afjari doonaan caasimada Eritrea iyo sidoo kale Asmarana ay markaasi ku qaadi doonaan dagaal aad u culus sidoo kale Addis Ababa ayay sheegeen in ugu argudi doonaan dadka ay dhibaatooyinka ugu geysteen dawladda Itoobiya gobolka Tigray waxaana markaasi ay sheegeen in haatan sugayaan diyaaradaha dagaal oo ugu jawaabaan weerarada markaasi kooxda markaasi cadawga ah oo ay ku tilmaameen dawladda Itoobiya ay ka geysanayso gobolkaasi Tigray wararka doonada wadaal wixii warar ay ku soo koran halkan ayaan idinku kugu soo gudbin doonaa balse hadii aad nagu cusubtahay oo markaa ay kugu horeysay inaad daawatay subscribe channel-ka noo saar si jir gareey muuqaalka oo like saar soo karana gambareelka furasi ee malba ku soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelinay wadna ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba intaan warkan geysi kale inuu ku kulmi doono saaxiibeyl sida ayuu nabadgelyo saaxiibeyl